galku wuxuu ka socday laba meelood Hiiraan iyo Galmudug. Galmudug oo isugu jirta qurceel waji ka baxay iyo waji dhuusab reeb ka baxay iyo waji baxdo ka baxay. Hiiraanna wuxuu ahaa afar waji oo kala duwan oo runtii leh yoolal ay ku kulmahayaan. Maanta waa taariikhdu tahay 20-ka bisha. Waxaan caddaynaynaa inaan soo afjarnay argagixisadii ku dhuumaalaysanaysay Hiiraan. Middii galgaduudna ay hawsheedii noo socoto. Argagixisada waxaa halka looga dilay 127 Al-Shabaab oo cadowgii ah, ee waxaa looga dilay dagaaladii kala duwanaa iyo goobihii kala duwanaa ee ka dhacay Hiiraan. Ayagana firxadkoodii waxaana loo sheegay inay sii yaacahayaan ayagoo ku yaacahaya si aan tala ku jirin oo tala la'aan oo qof walba meeshii ka horreysay uu orday. Waxaan rabaa halkan aan ka caddayno waddada laamiga ah ee beledweyne ilaa Buule Barde inay furan tahay oo maanta cadow ku dhex jira uusan jirin. Waxaan kaliya xaqiijinaynaa inaan ka saarno miinooyinkii ay dhagarqabayaasha ku aaseen. Waxaan rabnaa halkan shacabka Soomaaliyeed uga sheegno argagixisadu waqtigeedu waa soo dhammaaday, kama harayno, waa daba soconaynaa. Meeshay galeen baan uga dabagalaynaa, dalka waa laga xoreynayaa. Mar haddii dowladdii iyo xooggii dalka Soomaaliya, wasaaraddii gaashaandhigga iyo dadkii shacabka ahaa iyo weliba guddoomiyihii gobolka Hiiraan intaasoo isgarabsaday aan isku duubannahay, xaggee bay nooga baxsanahayaan? Waa ka awood badannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalkan ka qayb galay, kuwii taakuleynahaya intaba waa mahadsan tihiin. Intii naga shahiidayna Allah u naxariisto. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo shacabka reer Hiiraan meel uu joogo dibadda iyo gudaba, dhiirigelinta ay nala daba taagan yihiin, xogta ay mar walba na siinahayaan, sida ay garabkayaga uga garab dagaalamahayaan ama ay nooga horreeyaan, aad baan idinkaga mahadcelinhayaa. Yaan la fariisan, yaanan istaagin, yaan cadowgu aan ka adkaanay uusan nagu soo kicin, yuusan jaanis damba noo helin inuu nagu soo rogaal celiyo, yaan laga harin. Gobollada kaleeto oo dalka Soomaaliyeed oo sida gobolka Shabeellada Dhexe iyo Bay iyo Bakool iyo gobolka Gedo iyo inta gobollada oo nawaaxiga la leh ee gobolka Hiiraanna waxaan leenahay ka kaca, diyaar baan idiinahay inaan idin garab istaagno. Waa tijaabinay tabarta iyo awoodda Al-Shabaab. Wallaahi haddaad ogaan lahayd inoo dagaal la gashaan inaynaadan u fadhin gumaysi, inaynaadan ogolaateen, ha ogolaanina gumaysiga Shabaab. Nin shaqsi ah oo wiil yara oo qaawan oo aan awood lahayn oo calan madow wata inuu inta ku dul yimaado wax walba oo asaga uu rabo uu kaa qaato adna aad u ogolaatid, waa daciifnimo. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa ciidamada saaxiibadayada ah ee ayaguna na garab siiyey oo na gacan siiyey oo dagaalkan ugula jiray. Dagaalkan runtii wuxuu ahaa dagaal si aada loo qorsheeyey oo ciidamada saaxiibadayada ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada aan ugu yeeray xoreyntu intaba iyagoo isgarabsaday aan u samaysanay qorshe midaysan iyo taarged midaysan. Ilaahayna waa nuu guuleeyey. Ilaahay baan mar labaad iyo mar saddexaad u xamdinaynaa. Waxaana rajaynaynaa guushayada inaan soo sii wadanno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed hawsha ku jira. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, adigu kuna noolaada, guusha ha ka harinina, guusha ha ka harinina.